بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال halkan waa warbaahinta xigasha production waxa ku soo dhawaataan warka warbaahinta qodobada aan idin soo gudbin doono waxa kamid noqonaya Axmed Macalin Fiqi oo gudbiyay dacwad ka dhanay warbaahinta dawladda Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka soconaya qaybo kamid ah gobolka Mudug shir looga hadlayo arrimaha amniga oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb xilli magaaladaasi la qorsheynayo lagu qabto doorashada dawlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalka xooggan ee ka soconaya qaybo kamid ah gobolka Mudug maamulka Puntland waxa ay sheegeen in Galmudug ay horanayso colaadda ka taagan bariga gobolka Mudug qodobada ayaan idin soo gudbin doonaa saaxiibayaal taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9 bisha 12 December 2019 waxaad u diyaar garowdan daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan channelkeenan subscribe dha calaamada kambeelka furta muuqaalkaana saaxiibayaal si share garee aynu ku bilownay xildhibaan ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gudbiyay dacwad ka dhanay warbaahinta dawladda Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay warbaahinta dawladda gaar ahaan telefishinka qaranka Radio Muqdisho iyo wakaalada wararka Soomaalida Soona inaysan baahin kulankii shalay ee baarlamaanka waxa uu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi in warbaahinta dawladda aysan baahin kulankii xildhibaanada ay su'aalaha shalay ku weydiinayeen wasiirada amniga iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay baarlamaanka hortagay xildhibaanka waxa uu ku eedeeyay warbaahinta qaranka inaysan dhexdhexaad u ahayn hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya ayna kaliya baahiso sida uu tilmaamay wararka ay jecel yihiin madaxda filla Soomaaliya waxa ay daro weynaan wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Soona SNTV iyo Radio Muqdisho oo ku magacaaban inay warbaahin qaran yihiin aysan baahin midnaba kalfadhigii isla xisaabtanka ahaa ee golaha shacabka wasaaradda amniga gudaha iyo gaadiidka duulista hawada oo la xiriiray isla xisaabtan iyo su'aal weydiimo warbaahinta canshuurta qaranka lagu maalgeliyay ayaa waxa uu sheegay inaysan baahin kulankaasi waxaana uu sheegay Axmed Macalin Fiqi inay gudbinayaan dacwad ka dhanay warbaahinta dawladda xildhibaanka waxa uu sheegay in dacwadan ka dhankaay warbaahinta qaranka uu gudbin doono guddoonka golaha shacabka si loola xisaabtamo ciddii bixisay amarka ahi in aan la sii deynin kulankii xildhibaanada shalay ay su'aalaha ku weydiinayeen wasiirada amniga iyo gaadiidka dawladda federaalka Soomaaliya oo shalay baarlamaanka hortagay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu aad u cambaariyay warna ka soo saaray dagaalka xooggan ee ka soconaya qaybo kamid ah gobolka Mudug madaxweynaha hore dawlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka soconaya deegaanka Tawfiiq iyo afar waaqo ee gobolka Mudug qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay ama uu dalbadeeba in la doonayo in la dejiyo xaaladan ka taagan qaybo kamid ah gobolka Mudug kaasi oo ahay dagaal xooggan oo halkaas ka soconaya mar labaad baaq nabad u soo jeedinaya beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya afar waaqo iyo Tawfiiq anigoo ka codsanaya inay xaabada si degdeg ah u joojiyaan waxaana uu sheegay in loo baahan yahay nabad laga wada shaqeeyo waa sida uu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed oo bartiisa Facebook qoraalkan ku daabacay sidoo kale waxa uu ku baaqay in gobolka Mudug madaxda ka maamusha in ay ka shaqeeyaan dejinta xaaladan kacsan ee ka tagan qaybo kamid ah gobolka Mudug maadaama 24 saac ee la soo dhaafay halkaasi dagaal xooggan uu ka soconayay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ahaa madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug waxaana ku baaqaya in dagaalkaasi dhexmaraya beelaha walaalaha si degdeg ah loo joojiyo ma ahan markii ugu horeysay Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka hadlo dagaalkan ka soconaya qaybo kamid ah gobolka Mudug waxaana marar fara badan uu ku soo celiyay dagaalkaasi in la joojiyo jir looga hadlayo arrimaha amniga waxa loo qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug xilli la qorsheynayo magaaladaasi in loo qabto doorashada madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug shirka golaha amniga dawlad goboleedka Galmudug oo bishii mar la qabto ayaa waxa uu ka furan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaana shirkaasi qayb galaya saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 12aad ciidanka xoogga dalka taliska nisa iyo booliska wasaaradda uu quseeyo arrimaha amniga iyo madaxtooyada dawlad goboleedka Galmudug wakiil ka socday dhinacyada ayaa waxa ay sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan dardargelinta amniga xilli la qorsheynayo in sanadkan gudihiisa lagu qabto doorasho waa si qorshu yahay wax isbedelin saraakiisha qaybta 12aad ayaa waxa ay sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan la dagaalanka al-shabaab iyo xasilinta magaalada Dhuusamareeb ciidamada Ahlu Sunna ee lagu biiriyay kuwa dawladda federaalka Soomaaliya saraakiil wadashana waxa ay sheegeen
in qayb lixaad ay ka qaadan doonaan xasilinta magaalada Dhuusamareeb xilli magaaladaasi maalmihii la soo dhaafay xaaladeedu ay ahayd mid degan. Puntland waxay ku eedeysay maamulka Galmudug inay hurinayso colaadda ka soconaysa qaybo kamid ah gobolka Mudug. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu mar hore waxa uu sheegay inuu ku baaqayo nabad lana joojiyo dagaalka ka soconaya degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug kaasoo u dhaxeeya laba maleeshiya beelad halkaasi waa degaan. wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi hurintiisa ay ka dambeeyaan maamulka dowlad goboleedka Galmudug isla markaana la joojiyo dagaalkaasi ka soconaya qaybo kamid ah gobolkaasi. isagoo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Galmudug, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaaday tahay in la maalgeliyo dagaal beeleed laguna daadiyo dhiig ay tahay ayaan darro, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ka dambeeyaan madaxda ku sareysa maamulka dowlad goboleedka Galmudug. si kastaba maamulka Galmudug ee dhankooda wax waraa wali aan ka soo saarin dagaalka maanta ka soconaya qaybo kamid ah gobolkaasi, waxaana dadka dagaalkaasi ku dhintay sida la sheegayo tir ahaan ay gaarayaan 20 ruux, waxaana dadka qaar ay sheegayaan dagaalkaasi in dadka badan ay ku dhinteen. saacadii la soo dhaafay ayaa waxa qaybo kamid ah gobolka Mudug ka soconaya dagaal aad faraha la soo gubtay oo dad badan ay ku dhinteen, waxaana lagu baaqayaa in dagaalkaasi la joojiyo. geesta kale gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku baaqay dagaalkaasi in la joojiyo. gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka soconaya qaybo kamid ah gobolkaasi, waxaana uu sheegay in la xisaabtami doono shakhsiyaadka dagaalkaasi hurinaya. madaxda ku sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhooda waxa ay sheegeen dagaalkaasi in aan loo baahnayn inuu si socdo loona baahan yahay in la joojiyo wax walbana lagu dhameeyo miiska wada hadalka. gudaanna warkii ka daawareyseen warbaahinta Production waa naga intaas nabadgelyo.